halkan waa daawasha TV. Waxaan soo gudbi doonaa sidee loo bedeshaa magaca ugu qoran YouTube-ka, sidee isaga bedeli kartaa YouTube name-kaada. Haddaba waxaan baranaynaa sida laisaga bedelo YouTube-ka. Soo dhawaada, halkan waa daawasha TV. Waxaad soo furaysaa Google Chrome-kaada, markaad soo furto waxaad soo gelinaysaa Gmail-kaada, markaad soo geliso kadib meesha skoraha ah ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa waxyaaba badan ku soo baxaya YouTube Studio, waxaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku geyn doonaa halkaas waxyaaba fara badan ku soo baxa halkaas. Aad uga jeedo haddii aad isticmaalayso desktop ama computer, hoosaad u wadanaysaa falaartaas halkaas oo saad geynaysaa audio. Meesha ka koraysa ay ku qoran tahay calaamadaas ay ku qoran tahay customization, halkaas aad ku dhufanaysaa, click aad ku leedahay. Waxa ku soo baxay saddexdan: general customization, layout, brand, basic, basic info aad ku dhufanaysaa. Basic info markaad ku dhufato halkaas aad ka bedeli kartaa meeshaas falaarta ku qoran tahay. Kadib waxaad rabto meeshaas aad ku qoran kartaa. Descriptionkana waxaa waaye general faahfaahintiisa, waxyaabaha general-ka aad kaga hadlayso halkaas ayaad iyadana ka bedelaysaa. Soo dhawaada.